daawadayaal halkaan nagala socotaan wabartaanu ku leenahay youtube-ka ee cabdisalaam socdaal barnaamijka su-aalaha ee rabadaanta su-aasha waxay odhanaysaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii halkee ayay ku dhimatay haddaba bulshada reer burco ayaanu la dhex qaadnay iyo sida ay uga jawaabeen iyo aragtidooda loo kun bilaabay walaal magacaaga magacaygu faysal maxamed ibraahim faysal su-aasha maanta waxay ku odhanaysaa nebi maxamed hooyadii halkee ku dhimatay waxay ku dhimatay baan uleeyay makaa ku dhimatay faysal su-aasha uu dacal maraysnaa aad buu maadsayay adoo ku bilaabaya walaal magacaaga magacaygu waa cabdulaahi walaal cabdulaahi su-aasha walaal waxay ku odhanaysaa nebi maxamed hooyadii halkee ku dhimatay nebi maxamed hooyadii waxay ku dhimatay madiina madiina ayay ku dhimatay ayuu yidhi su-aasha uu dacal maraysnaa aad buu maadsayay cabdulaahi waxay la jooga daawado ka mid a daawadayaasha nagu xidhan magacaaga walaal adoo ku bilaabaya cabdiraxmaan walaal cabdiraxmaan maxamed cabdiraxmaan maxamed walaal su-aasha waxay ku odhanaysaa nebi maxamed hooyadii halkay ku dhimatay nebi maxamed hooyadii waxay ku dhimatay madiina su-aasha uu dacal maray cabdiraxmaan aada buu mahadsan yahay waxaynu eegaynaa daawadaha ku xiga iminkana walaal adoo magacaaga ku bilaabaya magacaygu walaal waa cabdisaaq ali aadan mustarti maadan ku magac dheeray walaal cabdirasaaq su-aasha rabadaanta waxay ku odhanaysaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii halkay ku dhimatay haddii aad garanayso ka jawaab nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii halkay ku dhimatay walaahi kolley haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxaan u malaynayaa inay ahayd abuwa meel la idhahdo aad baad u mahadsan tahay cabdirasaaq sidii saxda ahayd ayuu su-aashaasi ugu jawaabay intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii su-aalaha rabadaanta oo ay ahayd su-aashu nebi maxamed hooyadii halka ay ku dhimatay waxay ahay ku dhimatay al abwa dhammaantiin aad baad u mahadsantihin